بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته رسول الله صلى الله عليه kusoo dhowaada barnaamijka maxaa cusub oadahan oo kale aad uga barateen barteena barnaamijka waxaan dirada ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doona wararkii ugu dambeeye dunida kubada cagta caalamkan wagayin kusoo qaadandoona sheekooyinkii ugu waaweyna cristiaano oo kabaha la dulmaray manchester united kulamada caawa la ciyaari doono ayaa ka qayb a dhaawaca bedri soo gaaray iy waliba siday yu, u careysan yiiin eladiisiy xubnaha ku dhowdhow iyoaaladed markaego hawacwiil kacah waa khristiyano iyo gudahan kulamada la ciyaari doono kuwaaiyo kuwa kale barnaamijka maxa cusub ayaad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasto aa joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka maxaa cusub adiiad nagu cusubta daawade fadlan subscribe noser sii sheergare saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba lig nagu dhiirageliya aadbaugu mahadsantiisaad ugu xirantihin baarteenna barnaamijku waxaa resbonsogareeyay shabakada weerarka ciyaaraha kooxda docom oo kamid kuwa loogu akhriska badan yahay iyo weliba dukaanka smadphonada lagu iibiye zak smadphones nairobi kenya lagu daray shirkada boxyada somi b t v

guud ahaan mustaqbalka kooxda markaasi contayt kulaabamawgalay dagaal adag walibait aad bu caraysan yahay weerar bu kabaa la dulmara markas laaibintiis cont ayaaleeyaha oliver gesner ayaa suuragala isagu inuu bedalo islamarka malia kooxdakubadacat frankfortwararkii ugu dambeeyey sidaasbay tilmaama xogihii ugu dambeeyay ee dunida kubadda cagta ayaan ku jirnaayo sheekada ku saabsan dani alvesh iyo waliba xaaskiisa oo bomshel lagu tilmaamay ayaa bannaanka lasoo dhigay dani alves ayaa gabadhiisi ay ka tagtay islamarkaana waxay markaasi dareemeysaa ninkan isagu haatan wixii ka dambeeya inaysan lasii joogi karaynin dareen iyo khiira iyo markaa dhadhan qaraaro ku aadan

e markaa dhinacayga aada joogtay oo aan is dhinac joognay wax walba sahal bay ii ahaayeen waliba mutoca iyo raaxaban dareemaya buu yiri wuxuu yiri markale <muchas> <muchas> carruurteenna dani iyo vihelo iyo victoria wi waxa ugu fiican a noloshiina ka dhexdhacay o caruurta mrmar dhasa bleyaa wuwadajir baan u barbaarinay tan iyo daqiiadii ugu horeysay markaas noloshu wadajir baan ugu ahayn o jacaylka markaas isla wadnaybuu tilmaamaya sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlayaa in aad uga xanuunsanayo markaasi go-aanka wuxuu yii waxaan ku kalsoonahay bu yii haddana

wararka adiga kubadda cagta ee reaal madrid laga qorayo waxaale real madrid horta weerar baan bay ku haysaa weerar kii ugu darnaa ayaa markaa ay ku haysaa barshoano isla markaana barsho waxaa la sheegaya in garsoorku uu helinayo in qadyado badan ay ku luglayen real madrid warbixino kala duwon bay ka daawacayeen falanqayaal badan baa u hadlayey hadda t v tr

jud belinham wiilkaas laba manchester ay isku haystaan ayaa la aaminsan yahay in sheekadiisa dhinac a u dhici doonto xili areedka lakininka anaania xulka qaranka wadanka ingrisa isagoo xiran ayu auauma anug yar oo abia m xiratahay maaliyada maxamed salax oo vraaab

soo bandhigaya e markaasi waxaan wow, kuu cool sheegi doonaa afar laacib oo iyagoo da-yaro ah oo koob iyo labaatan sanno jiray wixii ka hooseeya oo iyagu gaaray shan iyo labaatan asisti oo premier league a shan iyo labaatan ait remer leag sergas labaatan san oooaar cisho ayuu isagu ku gaaray markaa recoodkaas acisho ay gu ku gaaray cgaara arnold it remer leaga halka ninka cajiibka bokayo saka ko cishwliasa isaguku gaaray sida kelmadumacnaa u leedahay marka

andalhorta sheekadiisu ma fududa randal kolomowani waa heshiiska ugu <laughs> weyney markaasi la doonayo interactie frank fortna markaasi

ha inaan soo markaa gaaro waxaan doonaya buu yidri anigu xulkiygana caawiyo anigu halkan labaatan sanne baan joogay aad baan ugu faraxsana waxaan dareemaya farxad weyn buu yiri weliba

wa boqol sagashan iyo lix kulan buu soo geystaa boqol iyo markaasi sagaashan iyo toddobo kulan buu gaari doonaa taarikh buuna sameyn doonaa nadiib ku baeddi cagta manchester unite ba hal dai iyadona siin doonaa nadib ku badi cagta manchester unite xalay toole rasmiyan dalabaadka waa soo gudbiyeen halay